dowladda hoose ee caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa maanta gacanta ku soo dhigtay geelii ugu tirada badnaa ee ay ka soo qabtaan gudaha magaalada Hargeysa. Xoolaha kala duwan ee dhex jooga magaalada Hargeysa ayay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa hore uga soo saartay ogeysiisyo kala duwan oo ay ku amartay in dhammaanba cid kasta oo caasimadda ku dhexaysata xoolaha geela iyo adhiga iyo lo'da ay kala baxaan gudaha magaalada Hargeysa. Muddadii loo qabtayna waa ay ka dhammaatay. Geela laga soo qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayay dowladda hoose ku xareysay goob loogu talagalay. Duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdikariin Axmed Mooge oo sheegay in la doonayo Hargeysa cagaaran si loo helo laga dhex saaro adhiga iyo geela iyo lo'da lagu dhexayo gudaha magaalada Hargeysa, waana kan Maayir ka caasimadda Hargeysa arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya. 2,400 neef oo geela ayaa saaka magaalada gudaheeda laga soo qabtay sida halkan ku arkaysaan, ama halka loogu talagalay geela in lagu hayo geela muddo badan aan halkan ku haynayna lagu hayo loogu talagalay ku xareysan ayaa saaka oo keliya tan magaalada dhexdeeda laga soo qabtay. Welina geela wuu soo socdaa, shaqaalaha ku hawlan inay magaalada geela dhex daaqayo soo ururiyaan waxay sheegayaan hadda uun halkan taaganahay in geel kale oo badan lasoo wado. Dadka geela leh xoolaha leh waxaan u sheegaynaa in dulqaadkii uu dhammaaday oo la gaadhay xilligii qofka xoolaha lehi uu dhuldaqsimeedka magaalada ka baxsan uu geeliisa geysan lahaa, magaaladuna ay magaalo u noqon lahayd. Si marka loo qabto shaqada wanaagsan ee magaalada laga wado ee dib u habaynta, dib u nidaaminta iyo cagaaraynta isugu jirta, si shaqada loo qabto, shaqada waxaa ka horeysa in marka hore geelu uu ka baxo magaalada. Dadka reer Hargeysana waxaa furan hadday rabaan magaalada noocaasa inay samaystaan inay gacan ka geystaan oo shaqaalaha dowladda hoose marka ay geela magaalada dhex daaqaya soo qabanayaan, iyo ciidamaduba dhibaato badan baa mararka qaarkood soo gaadha. Shacabkii naga rabay in magaalo qurux badan oo cagaaran loo dhiso ayaa haddana mararka qaarkood waxay difaacayaan qofka sharciga ku gafay ee magaalada keenay geelisa. Haddaad tahay qof xoolo leh, magaalada guriga ugu kooneeya geelaagu hadduu soo dhaafo, dacalka magaalada guriga ugu kooneeya hadduu soo dhaafo, sharci ku qabanayaa jira. Annagu dhib kulama jeclin, kulamana doonayno. Walaalow, geelaaga geyso meesha loogu talagalay ee dhuldaaqsimeedka. Magaalada uu ka reeban yahay xeerka ayaana sheegaya ganaaxyada kugu waajibaya iyo marka geelaaga lala wareegayo, si aanay marka uba dhicin inaad xoolahaaga lala wareego oo sharcigaa lagugu qaado. Marka horeba geelaaga magaalada ha keeni. Geed kastoo guri ku hor beeran qof baa ku tabcay muwaadina, lacag ku bixiyey, biyo ku shubay, doonaya inuu ka qayb qaato magaaladan say u noqon lahayd magaalo qurux badan oo cagaaran. Qofkaasi ma mudnaa in geedkiisa lacagta badan ay ka gashay. Weliba qofka geela lahu waxaan kuu sheegayaa, hadday hashaadu kula qaali tahay, geedka guriga koor yaallaana qof buu hal uga dhigan yahay. Hadalkan maanta oo ah kii ugu dambeeyey waxaa jeedinayay qofkii Maayirka ka ahaa magaalada. Waxaa hore kuula hadlay guddoomiyeyaasha degmooyinka, agaasimaha arrimaha bulshada, agaasimo waaxeedyada, xogayaha dowladda hoose, Maayir ku-xigeenka. Halkani waa halkii ugu dambeysay weeye. Xoolahaaga magaalada ka cisho, waa mamnuuc geelu inuu magaalada soo galo. Waa Cabdalle Maxamed Abbaas, warbaahinta Televisionka Baddacas, Hargeysa. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.